아주 qarax miina oo barqnimadii maanta ka dhacay deegaanka Basra oo kala qaybiyay gobollada shabeellooyinka ayuu ku geeriyooday Allaha u naxariistay General Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka booliska ee qaybta gobolka Banaadir. General Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole 12 Abriil 2021 ayuu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed si rasmi ah ugu magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib markii xilka laga qaaday General Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo xilligaas xilka looga qaaday kadib markii uu ka yimid muddo kursiga madaxweyne Farmaajo. Farxaan Qaroole ayaa magacaabistiisa ka hor ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ah qayb ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Dad badan waxay ku tilmaamayaan inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka booliska Soomaaliya marka loo eego shaqooyinka iyo howlgalladii uu hoggaaminayay ee uu ka soo muuqday. Bishii Janaayo ee sanadkan 2022 aynu ku guda jirno ayaa loo dalacsiiyey darajada generaalnimo. Howlgallo lagu soo afjarayo weeraro iyo qaraxyo lagu soo qaaday hoteello iyo xarumo dowladeed ayuu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii ka soo muuqday ee hoggaaminayay. Howlgalka dhacay deegaanka Basra kadib ayaa waxaa kolonyo gaadiid ah oo uu la socday qarax miina lagula eegtay deegaanka Basra ee kala qaybiyay gobollada shabeellooyinka. Sida la xaqiijinayo, waxaa halkaas ku geeriyooday isaga iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.